iyadoo ay saaka komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ku dhawaaqeen in doorashadu dalka ka qabsomi doonto 26ka Juun 26ka bisha lixaad sanadka 2016 ayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco shabakada caalamiga Burco online wax ka weydiisay fikirkooda ku aadan waqtiga ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo 2016ka bisha lixaad 26ka Juun waqtigan ay cayimeen waxaan leeyahay dadaal qaadi balanqaad ka sameeyeen waqtigiisa iyo inaad hawsha waynaad ka soo baxdaa waan idinku garab taaganahay hadaan noo shacabka waxaan aaminsanahay inay ka timid xagga komishanka doorashooyinka oo ah rag mas-uuliyiin ah oo aan aaminsanahay inay ka soo bixi karayaan mas-uuliyadda loo igmaday la doorto oo uu doorasho ku soo baxo oo waxa uu doorashada uu ku soo baxay uu ku guuleysto inuu maasaq la yimaado yiraahdo xalay kordhiyo waxaan maqtaa waxaan u aragtideeda ka aaminsan waa taa madaxweynaha sharciga ah ee cadaaliga ahna waxa uu markii waqtigiisu ay u gaadho uu ka degaa waxa weeye doorashadii ayaa dub loo riday dabta maasaq sanad iyo laba sano xalay kordhiyo baa la leeyahay taas waa sharci darro waxaan u arkaa inay tahay waqtiga ugu habboonaa ee ugu macquulsanaa cid walba ay ku qanci lahayd hadday tahay xisbiga qaranka hadday tahay komishanka doorashooyinka qaranka iyo haddii ay tahay xukuumadda imika talada haysaba sababtu waxa weeyaan xisbiga mucaaradka waxay ku qanci karaan waxay ka baqayeen oo ay ka hadlayeen in muddo kordhin dheer la sameeyo taasu meesha way ka baxday komishankana waxa weeyaan waxa weeye waqtigii ay awalba sheegeen in ay hawshooda ku qabsan karaan iyagana waxay ila tahay inay dee intaas ay ku qabsan karaan wixii ka dhiman ee hawshooda ku dhamaysan karaan maqamaha loo leeyahay xukuumadda kumiye sida la nastaa ee komishanka qaranka doorashooyinka ee ay ku sheegeen in doorashadu la qabanayo 26ka Juun 2016 xil markii hore waxay ahayd sida sharciga markaynu raacayno in la qabto 26ka Juun ee 2015 laakiin wax Soomaalida ku maamaada haddii dayax la waayo xidigaha ayaa lagu gudaa xalku wuxuu yahay sidee loo qaban karaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda marka maadaama ay kuwiisha kuwanta yidhaahdeen hal sano kadib ayaanu ku qabanaynaa doorashada si kastaba ha ahaatee doorashada madaxtooyada Soomaaliland waqtigeedu ku beegnaa 26ka bisha 6aad ee sanadkan 2015 ayaa dib u dhac ku yimi waxaana la filayaa in dalka doorasho ka qabsoonto sanadka 2016 sida ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Maxamed Xuseen Maxamed Mooto shabakada caalamiga Burco online magaalada Burco